runtii ilaahay baa mahad leh inagu sameeyay inaynu halkan isugu nimaadno, iyadoo aynu isugu imanayna ay tahay uun howlqabad qaran iyo mas-uuliyad, mas-uuliyaddana ilaahay qur-aankiisa uu ku caddeeyey. Kolley aniga hadalkaygu badan maayo, xubnaha komishka maamulaha ganaa waan u mahad celinayaa si gooni iyo si gaar iyo si guudba. Ilaahay mahadnaqa, ilaahay ka sokow. Shaqaalaha komishanka oo aanu 3 sano wada shaqaynaynay, oona ha gudoomiye ku-xigeenkoogii, duruuftooda iyo baahidooda iyo aan ogahay iyagana waan u mahad celinayaa. Runtii kelmaddaydu waxa weeyaan uun sunno dowladeed baynu joognaa, sunnaha nololeeda. Waxaan wareejinayaa maanta 3 sano oon gudoomiye ku-xigeen ahaa, oon Axmed ku soo wareejinayo, oon xafiiskan gudoomiye ku-xigeenka ahaa. Waxaan la wareegayaa waxa weeyaan xilkii gudoomiyenimada. Xilka gudoomiyenimadu wuxuu ku yimaadaa sidaa xeerkuba u dhigayo xafiiska dhexdiisa iyo gudud cidda u aragto. Waxaan la wareegayaa xafiisan xogtiisa iyo taladiisaba iyo hayaankiisaba qayb ka ahaa. Xafiisan ogahay muxuu hayay waxa ka socda iyo waxa ka qalloocan iyo waxa u saxanba. Maamulnaagu dowladnimada wuxuu ugu jiraa halka ay hooyadu qoyska ugu jirto, sidaan anigu aaminsanahay. Runtii markaa anigu qorshahaygu maaha qorshe dibad ka imanayo oo aan dibad kala imanayo, laakiin waa qorshe ah taladii guddid ee socotay una in gudoomiye uu xil qabtay in laga dejiyo. Khibradeeda 3 sano ku-xigeenka u ahaabaan leeyahay, qorshahayga koobaadna waxa weeyaan uun wixii keenana waan garanayaa, waxaan keeninna waan garanayaa, iyadoon ilaahay taalo tala saarnayno guud ahaan. Xilkuna qofku markuu ka dhammaada uu ka dhammaanayso uun, oo xagga rabe ay ka dhammaanayso uun. Qorshahayga koobaad waa kow talawadaaga guddida inuu noqdo, oo go-aanka aan qaadanaya gudoomiyenimada ku qaadanaya uu yahay go-aan guddi fulinteeda inaan fuliyo. Qorshahayga labaad waxa weeyaan ka duulaya insha allah bidmillaahi kariim qabyatirka wixii xafiiska u yaalay, oo aan ogahay oon si dhow u ogahay. Qorshahayga labaad insha allah bidmillaahi kariim waxa weeyaan uun saddexaad waxa weeyaan qaabaynta baylahda xafiiska, maadaama fulintu ay tahay inay qaabayso baylahda xafiiska u taalla inaan qaabeeyo. Tayada afraad waxa weeyaan insha allah bidmillaahi kariim curinta shaqada wixii naga u baahan inaanu curino, inaan hormood ka noqdo. Waxa shan iyo ah inaan xirka xafiiska dhexdiisa ee wada shaqaynta in la xoojiyo, iyo xafiisyada kale ee dowladda oo sidii aanu duruufta ku gadaaman xafiiska, maadaamaan ogaanaa in la wada shaqeeyo xafiisyada dowladda waxa ka taagan, maadaamaan ogaa in xafiisyada kale ee dowladda si shaqo wadaagayaga iyo kuwaanu shaqada wadaagno iyo kuwaan shaqada inaanu kasoo qabanay inu shaqada ugu tegayna ay tahayba inaanu ka wada shaqeyno si wanaag iyo kalgacayl iyo qaranka hagaajintiisu ay ku jirto. Waxaan iyadana aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo ay tahay inaan kaalinteeda xuso agaasimaha guud ee komishanka maamulnaaga mudane farxiya marwa farxiya maxamed cabdiraxmaan, oo runtii haweenay marwa oo degan oo samir badan dhibirsan oo la soo beegantay markay xafiiska timid duruufo jiray, laakiin si xigmadaysan iyaduna uga dabaalatay iyadana kaalinteeda runtii aan xuso. Shaqaalaweynaha xafiiska uxun baan leeyahay waxa weeyaan dee dabeecadaydana waad garanaysaan, tiinana waan garanayaa, markaa baylaha iyo baqasha toona ma jirtay, jihaynu wada soconaynaa sidii wanaagsanayda hore ugu wada soconay. Ugu dambeyn saaxiibkay dayib aadan xaaji cali inuu gudoomiye noqdo door weyn baan ku lahaa, inaan gudoomiye ku-xigeen noqdo isaguna door weyn buu ku lahaa. Markaa wanaag na uu noo dhexeeyey, iminkana wanaag hore iyo ku dambeba uu noo dhexeeyaa. Waxa nasiiba waxa weeyaan guud ahaan guddida kala bedelo iyo ka loo dhiibaaba inay bor yihiin hay-adda ugu sarreysa xafiiskan inay tahay, awoodda ugu sarreysa xafiiskan leeyahayn ay tahay guddida. Marka inuu guddidii yahay shaqooyinka wixii aynu qabanaynayna de sidaynu wada jir ugu wada qabanayna gacmaha isku haysano baynu soo haysanaa insha allah bidmillaahi kariim. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciilna waa odayga horta xafiiska in badan, inuu gudoomiye 2 sano joogo iyo inuu 3 joogo iyo inuu mir joogo, waa odayga ka shaqeeya 2 sano wuxuu ku qaataa ama 3 sano ku qaataa waa isu soo jiidjiid, maalintuu gara waayo ku dhawaaqaa markaa isu jiidjiid. Markaa intaasina waa kaftan
xafiiskan waxaan ku bartay waxa weeyaan samirka waxaan ku bartay waxa weeyaan xigmadda dawladnimadu ay u baahan tahay waxaan ku bartay waxa weeyaan isu soo dhaweynta waxaan ku bartay qof waliba wuxuu dhigtaa inay u yaalaan marka insha allah bismillaahi kariim wadajir ayaynu hawl walba ku qabanaynaa allana waxaan ka rajaynayaa guud ahaanteen inuu mas-uuliyadaha inoo yastiro waayo qof kastaa aakhira sugaysa adduunkana wuxuu dhigtun baa yaalla qofka mas-uuliyad loo dhiibaana wuu ka duwan yahay oo waxa xisaabtiisa ka badan marka inuu ilaahay xisaabtaa yastiro in adiguna igu ducaysaan. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.